iyadoo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo u magacaabay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed finish ayaa waxaa mid ka mida beelaha soomaaliyeed waxa ay hambalyo iyo weliba bogaadin ku taageereen magacaabista cusub beeshi ciise mudulood oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada muqdisho ayaa waxa ay taageereen magacaabista madaxweynaha iyagoo guddoomiyaha ku tilmaamay howlkar gudan kara oo waajibka loo idmaday gobolka banaadir mudane cumar maxamed maxamuud hambalyadiisa ayaa isugu nimid waxaana u mahad celinaynaa madaxdii soo magacowday way heleen baan leenahay qofkii gobolka banaadir ku habboonaa inay heleen baan aaminsannahay maanta iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin mudane cumarna waxaan leenahay waad mudan tahay gobolka banaadir in lagu soo magacaabo bulshadana ay kuu hambalyayso bulsho weynta gobolka banaadir degan waxaan jeclaan lahayn in sida annagaba aan u soo bannaanbaxnay oon ugu hambalyaynayna inay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub waa mudan yahay ninkii meesha uu ku dhashay ilaa hadda shaqada uu micnaha shaqooyinka uu soo qabtay rag baa ka soo faalleeyey shaqooyinka uu soo qabtay ayaan ku ammaanaynaa oo hore marka tan inuu mudan yahay tilmaantiisii hore ayaa noo caddaynaysa mudane guddoomiye waxaan ku leenahay hambalyo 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 beelweynta beesha ciise mudulood maanta waxay isugu timid hambalyadaadii isoo dhoweyntaada iyo taageeradaada cumar wanaagiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo wuxuu bulshada ku dhex lahaa nabadoonka ka sheekeeyey waxaa uun ii bannaan dowladdii magacowday oo madaxweynuhu u horeeyo ra-iisul wasaaruhu ku xigo inaan ugu hambalyayno ninkaas mudnaa ee ay la heleen boosashinkiisii waxaan leenahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hambalyo hambalyo aan idin leenahay beesha halkan fadhida saasay idin leedahay oo ah beesha ciise mindulood waxaan kaloon ku dareynaa in asagana ilaahay xilkiisa la garab galo oo uu noqdo mid guta magaalada iyo shacabkana hantiya maraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ciise mindulood waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan shirkan kasoo qayb galay maanta lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir looguna tacsiinayo guddoomiyihii hore tegey waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka banaadir cumar maxamed maxamuud cumar finish in uu ilaahay la garab qabto hawsha culus ee loo magacaabay waxaa kaloon leeyahay ilaahay inuu u fududeeyo insha allahu tacaala inuu ilaahay u fududeeyo sidoo kale ducada iyo weliba dembi dhaafka alle waa lagama maarmaan duqii magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariiso iyo dhammaan intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka banaadir ayaa waxa ay alle ugu baryeen inuu qabriga u waasiciyo si lamida uu ka dhigo kuwa dembigooda la dhaafo cidna xumayno waxaan rabnaa haddii ilaahayga awoodda lahu ogolaado maamulkii gobolka banaadir oo uu ugu horeeyey injineer yuriso oo ku dhintay inaan u tacsiyeyno mar labaad horey waa isaga tacsiyeynay laakiin maadaama aan manaasibad macquulahoo gobolka ku wajahan aan u nimid waxaan rabnaa inaan mar labaad u tacsiyeyno ilaahayga boqorka ahu kutubkoodii midigta ha ka siiyo shahaado allaha uga dhigo ilaahay jecel yahay waxaan leenahaa qoladaas ilaahayga boqorka ahu ha u naxariisto maamulka cusub marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego cid kasta oo ay maqlaysa halkan waxaa fadhiya beelweynta ciise mindulood waxay isugu yimideen gobolka dhibkii ka dhacay inay ka tacsiyeyaan maamulka cusub oo gobolka loo magacaabayna ay soo dhoweeyaan dadkan waxay sidoodaba saldhigoodu waa dad nabadeed waa dad jecel tallaabo kasta ummadda soomaaliyeed wixii danteedu ku jirto inay soo dhoweeyaan ayna ku horkacaan ummadda waxaan leenahay mudane guddoomiye cumar maxamuud maxamed cumar finish haa ninkaas waxaan leenahay annagu markaan gobolka dhibaatadu ka dhacday markii laysu tegay waa la tishay ilaahay baa la baryay in culayskan dhibaatadahoo dadkaa qaaliga ahu ku tegay ilaahay naga reebaan alla ka barin nin muslin ahoo mu'mina oo ummaddu xaqa ay leedahay garan kara in ilaahay keeno gobolkana ilaahay baan ka barin
إنه لا استعيل كي ما تقان إما علادي ينعب كي إنه نبض استعيل نقول بدله إلهي أوز يا خسر قلبي واسكت دمي أوز يا خسر ذا بقى قلا أنصار تهيل في المدينة بيهاين بقول يلا باتن صنع علادي سجود عقد حيسي مرك ما أنت نبي يمد بإلهي ولا لي مرك سيدي كواس إلهي أول علي إنه أنا إلهي نور عليه قلبي أن إلهي صدمه وحارش إلهي نسيه اللهم ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. عبد الله عبد الرزاق هذا نعزاني ستار تي في مقدشو.